kulan u dhaxeeyay warbaahinta iyo sidoo kale taliska booliska ee magaalada Jowhar ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowlad goboleedka ee Hirshabeelle waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah saxafiyiinta ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar maadaama lagu galay jabi doorasho waxaana inta badan taliska iyo sidoo kale wariyeyaasha ay ka wada hadlayeen sidii loo fududeyn lahaa howlaha warbaahinta gaar ahaan jagpointyada marka ay ka gudbayaan wariyeyaashu in aanan lagu dhibaateen oo waliba xanibaad aanan la saarin sidoo kale kulanka inta uu socday waxa ay soo bandhigeen sida ay suuragal ku tahay in doorashada lagu wadan ka dhacdo dowlad goboleedkan Shabeelle oo waliba ay ugu soo horeeyso midda aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya in kaalin weyn ay ka qaadato warbaahinta isla sidaas oo kalena waxa xigi doona doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulanka waxa qayb ka ahaa afayeenka ciidanka booliska ee dowlad goboleedkan Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxana uu warbaahinta u sheegay inay diyaar u yihiin in wax walbo oo tabasho ah ay qabaan dhanka saxaafadda in la xalin doono bal ayn wada dhageysano qaar ka mid ah wariyeyaasha ka qayb galay oo iyagu ugu horeenba ka hadlay faahfaahiyeena waxyaabaha kulanka diirada lagu saaray waxaan ognahay in isbeddel uu ku yimid sugidda amniga oo ciidamada badan magaalada ay ku sugan yihiin kontaroolada la soo kordhiyay meelo badan ciidamada ay joogaan habka ugu fudud oo wariyeyaasha ku gaari karaan saxafiyiinta ay ku gaari karaan goobaha doorashada sida ugu fudud ee loogu fududeyn lahaa ayaan kala hadlaynay taliyaha waan isla garanay haddii shaqo oo warbaahineed loo socdana oo xilliyada doorashooyinka kale lagu jiro waan ognahay in ammaanka si weyn loo adkeynayo oo meel aan ciidamo joogi jirin ciidamo la keenayo ciidamo aan magaalada joogi jirin oo laga yaabo inay ku cusub yihiin ay kusoo biiri karaan ciidankii oo aysan inta badan isgaran karin wariyeyaashii iyo ciidankii waxaa kaloo suuragal ciidamo hadda aanan magaalada soo dhex gelin oo laakiin Jowhar jooga oo aysan wariyeyaasha isbaran intana goobihii la keeno sidaasoo kale markay dhacdo inaan heli karno cid nagala shaqeysa in wariyihii shaqadii isagu u socday uu si nadiif ah u qabsado waan uga mahadcelinaynaa taliska booliska Hirshabeelle oo arrinkaas nala qaatay marka horena si wanaagsan u noola shaqeyn jiray haddana waxaan leenahay si wanaagsan inaad noola sii shaqeysaan aan rajaynaynaa mararka qaar waxaa laga yaabaa booliska inay u arkaan waxyaabo qaldan marka iyada tooda loo arko in wariyeyaasha qaar ay ka hadlaan arrimo amniga ku saabsan oo kale iyagoo oo falanqaynaya sida xaaladu tahay marka sidaasoo kale in markii booliisku wax colaadiyo iyana lama rabo wariyuhu waa jiheeye waxaa laga yaabaa inuu adiga shaqo ku tusinayo oo gaab badan uu kaaga jiray marka inaad ku baraarugto wixii uu ka hadlayay waxa ka jira inaad xaqiijiso laakiin isaga aadan dhibaato ku noqonin si gaar waxaan ugu mahadcelinaynaa afayeenka booliska Hirshabeelle oo aan leenahay sida quruxda badan aad ula shaqeyso wariyeyaasha oo kaaga mahadcelinaynaa dhinaca kale afayeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Diini ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin taliska ciidanka booliiska inay saxaafadu kala shaqeeyaan sidii ay u xiriirin lahaayeen doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan ee bulshada ku dhaqan dowlad goboleedkan Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar maadaama uu sheegay in saxaafadu ay tahay halbowlaha marka mahadcelin iyo inaan wada shaqeyno booliiskan lala shaqeeyo ammaanka magaalada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle haddii bulshadu waxay dhegaysataa amba ay fiirisaa waa maaragtay media haddii ay mediaha wanaag iyo maaragtay amni iyo horumar amni iyo maaragtay barwaaqo wixii markaas jira oo taagan ay maaragtay bulshada u tabiyaan bulshadu ayadana waxay naqanaysaa in haddii jiray mid iyo laba ku dhex jiro oo maaragtay si uu u qalloocan inay maaragtay ay ka soo noqdaan marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay meelaha wanaagsan iyo ribootada muhiimsan oo ah wanaagga ah aad idinkana maaragtay aad bulshada usoo bandhigi doontaan shaqadiinana waa idin kaga mahadcelinaynaa mar walbana booliisku wuxuu diyaar u yahay inuu idinla shaqeeyo idinkala shaqeeyo waxyaabaha bulshada ah arrimaheeda ah cumar guxurbaynta city Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya